ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Channelka DabaGalka Wararka. Waa 24ka bisha shanaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah Farmaajo oo laga dhigay musharax iyadoo laga qaadayo awooda madaxweynaha Siyaasada Soomaaliya oo ka hadlay qaabka uu ku socdo shirka Muqdisho iyo xafiiska Robleh oo ka warbixiyay natiijada ilaa iyo hadda laga gaaray shirka Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan looga baran u taageeray shirka wada tashiga doorashada ee Muqdisho ka socda Dhalinyarada ku nool Muqdisho oo ka cabanaya hab dhaqan aan horey loo aqoon oo soo kordhay iyadoo loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga sababta dhalinyarada qaar loogu diidayo maxay tahay waxa ku saabsan warkeena ayad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyay taliska booliska gobolka Banaadir iyo degmooyinka Soomaaliland oo ku kacan sirtay qiimeyn ay dhawaan shaacisay dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo shaaciyay tirada dadka sanadkan loo ogol yahay xajka iyo shuruudo cusub oo la soo bandhigay intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka Channelka DabaGalka Wararka adiga ku cusubtay Channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar qayb toos ee commentiga nagula wadaag aragtidaada share gare oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway Channelkan haatan warkii oo fidsan heshiis musharax ka dhigaya Farmaajo ayaa looga hadlayaa shirka wada tashiga doorashada shirka qaran ee wada tashiga doorashada ayaa maanta lagu wadaa inuu galo maalintii saddexaad iyadoo dhinacyada ay ka doodeen labadii maalin ee hore sida loogu gudbayo caqabadaha hortaagan doorashada xogta laga helay shirka ayaa sheegaysa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan iyadoo arrimaha la isku hayo loo xilsaarayo guddiye ka soo shaqeeya isla markaana la cayimayo in doorashadu ku dhacdo muddo 3 ilaa 4 bilood gudahood waa si weyn looga dooday oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka biya diidantahay in heshiiska la saxiixay lagu soo daro qodob lagu soo afjarayo awooda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo ku saabsan inuu yahay musharax isla markaana uu howlaha dawladda iyo doorashada sii wadi doono ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrintani ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashadu ka badbaado faragelin kaga timaada Farmaajo oo aan wali qorin qoraal in muddo ah laga dalbanay oo ku saabsan in uu xadido awoodiisa madaxtooyada Soomaaliya si weyn ayay kaga biya diidantahay go'aankan waxaana suurtagal ah in saameyn ay ku yeelato go'aanada shirka ka soo baxaya haddii ay dhacdo in madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn ku yeelan weyso go'aankan ay ka doodayaan madax goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waxay noqon doontaa in qayb uu ka noqdo qodobada la soo saari doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay sida uu socdo shirka qaran ee wadashiga doorashooyinka isagoo rajo weyn ka muujiyay Deni oo qodobad uu jeediyay kaga hadlay arrimaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in shirka jawi fiican uu ku bilowdo isla markaana uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waxaana uu rajeeyay inuu horseedo in dalka uu gaaro doorasho degan aw rajo ka muujiyay in shirka lagu gaari doono heshiis horseeda oo doorasho loo dhan yahay lagana gudbi doono caqabadaha jiray oo uu sheegay in looga gudbi doono isu tanaasul geesta kale xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal uu ka soo saaray shirka waxa uu ku sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyay isla markaana madaxdu ay bilaabeen ka doodista qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka waxaana sidoo kale maanta horyaala ajendayaal culus sidoo kale waxa qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in shirka uu labadii maalin hore ku soo dhamaaday rajo iyo diilo wanaagsan waxana falanqaynta qodobada dhiman ay sii socon doonaan maanta ilaa berri shirka wada tashiga qaran ee doorashooyinka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qorqoor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dini kan Jubbaland Axmed Madobe kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen kan Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisho dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku soo dhaweeyay isla markaana uu ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadashiga qaran oo Muqdisho ka soconaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yiri sooyaalka siyaasada dalkeena wuxuu na barayaa in wada hadal kasta oo niyad wanaag ku saleysan uu dhalayo natiijo ay dadkeena ku diirsadaan waxaan saamileeda siyaasadda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqaya in door ay ka qaataan sidii shirka uu ku guuleysan lahaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur horle
dhamaanshaha mudaxiladka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka waxa uu hoobantii la angeliyey dowladnimadeena ayuri xasan sheekh maxamuud oo dhanka kalena dhalinyarada fooda leh ayaa loo diiday qaadashada baasaboorka soomaaliya waxaa soo taraya dhalinyarada ku nool magaalada muqdisho ka cabanaya in loo diiday qaadashada baasaboorka soomaaliga kadib markii lagu amray inay iska soo jaraan timaha horey iyo gadaalka kala dheer ama fooda ku ay u jaran tahay warbaahinta ayaa la kulantay dhowr qof oo ka mid ah dhalinyarada muqdisho ee loo diiday baasaboorka ilaa iska soo jaraan fooda waxaana si isku mid ah ay warbaahintu ugu sheegeen in shaqaalaha hawsha wada gaar ahaan qolada qaada sawirada islamarkaana xogta diiwaangelisa ay ka diideen caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka soomaaliga waxaa qasab ah in uu soo muuqdo wejiga ilaa dhagaha ha yeeshee in la jaro timaha ayaa ah dhaqan ku cusub muqdisho dhinaca kale taliyaha hay-adda socdaalka jinsiga soomaaliya cornel coffee ayaa ka hadlay arrintan isagoo u jawaabaya qof soo dhigay bartiisa facebook waxaan uu ku yiri waa arrin cusub oo la yaab leh anigoo ka tirsan xafiiska moogi ee faahfaahin naga sii sheekadan dad badan ayaa hadalka taliyaha u qaatay mid jeesjeesa waxaana ka dhashay falcelin badan iyadoo inta badan dhalinyaradii ka hadashay arrintaasi ay si isku mid kaga cabanayeen arrintan dhanka kale taliye xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey taliska booliska gobolka banaadir iyo degmooyinka jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar taliyaha guud ee ciidanka booliska soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah talisyada saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka banaadir sidoo kalena waxa uu magacaabay taliye ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka banaadir ugu horreyn taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka banaadir ayaa loo magacaabay gaashaanla sare cali dhuux cabdi mahad alla maadaama taliye ku-xigeenkii hore ee qaybta booliska cornel waa weyne uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxi ismiidaaminta ah ee dhowaan ka dhacay saldhigga booliska degmada waabari ilaa 8 saldhig degmo ayay saameysay isku shaandhaynta uu sameeyey taliye xijaar waxaana taliyayaasha iyo saldhigyada loo kala magacaabay ay kala yihiin macalin aadan taliyaha saldhigga dharkeynley axmed bootaan taliyaha saldhigga degmada wadajir ismaaciil saciid jaamac taliyaha saldhigga degmada waabri xasan cabdulla bashiir taliyaha saldhigga degmada cabdicasiis yaxya casuuro taliyaha saldhigga degmada daynile sakariya cabdulaahi taliyaha saldhigga degmada hodan faraxaan maxamed taliyaha saldhigga degmada boondheere cumar axmed taliye ku-xigeenka saldhigga degmada boondheere abuukar sheekh aadan taliye ku-xigeenka saldhigga degmada kaxda xoggan helna ayaa tilmaamaysa in isbeddelkan lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka banaadir u yimid kadib markii taliyaha qaybta booliska gobolka banaadir gaashaanla sare farxaan maxamuud qaroole uu taliyaha guud ee booliska jeneraal xijaar u gudbiyey warqad uu ku sheegayo in kalsooni badan uusan ku qabin taliyaashii hore ee saldhigyada lana magacaabo taliyaal cusub dhinaca kalena somalilan ayaa jawaab adag ka bixisay tallaabo ay dhowaan qaaday wasaaradda waxbarashada soomaaliya oo ku shaacisay liis 41 jaamacadood ayuu aqoonsatay kuwaas oo ay ku jiraan jaamacado ku yaala gudaha somalilan guddiga tacliinta sare ee somalilan oo kulan ku yeeshay magaalada hargeysa ayaa si adag kaga hadlay arrintan oo ay sheegeen inaysan jirin wax ka quseeya wasaaradda waxbarashada soomaaliya jaamacadaha somalilan saleebaan dirir cabdi guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee somalilan ayaa sheegay in shan jaamacadood oo ku yaala deegaanada soomaalilan ay dowladda soomaaliya ku dartay jaamacadaha ay aqoonsan tahay sidoo kale waxa uu sheegay inaysan soomaaliya qiimeyn ku samayn karin jaamacado ku yaala soomaalilan islamarkaana ay xukuumadda soomaalilan la xisaabtamayso jaamacadaheeda oo cid kale aysan u daba fariisanayna waxa uu tallaabadaasi ku macneeyey in hadalka wasaaradda waxbarashada soomaaliya uu la mid yahay midkii ahaa in hawada ay xukunto dowladda soomaaliya guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray liis ay ku shaacinayso 41 jaamacadood ay aqoonsan tahay wasaaraddu qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in jaamacadahaasi oo ka mid ah kuwa dalka ka jira ay ka soo gudbeen wejiga koowaad ee qiimeyntii guddiga uu ku sameeyey jaamacadaha dalka ee ka diiwaangashanaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare jaamacadaha ay wasaaraddu soo bandhigtay ayaa waxaa ka dhex muuqday jaamacadaha camuud iyo eelo oo ku yaalla soomaalilan gaar ahaan magaalada burama ee caasimadda gobolka awdalo ugu dambeenna sacuudiga ayaa shaaciyey tirada dadka sanadkan loo ogol yahay xajka iyo shuruudo cusub sacuudiga ayaa soo bandhigay tirada dadka sanadkan loo ogol yahay inay tagaan xajka iyo shuruudaha loo baahan yahay iyadoo weli caalamka uu fara kulul ku hayo cudurka covid-19 wasiirka arrimaha diinta boqortooyada sacuudiga doctor nuur ulxaaq qadri ayaa sheegay in dowladda sacuudiga ay ogolaatay inay soo gutaan waajibaadka xadka sanadkan 60,000 oo qof oo ka kala imaanaya daafaha dunida
qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay 15 ka mid ah xujeeyda inay noqon doonaan kuwa maxalliga ah halka 45 kun ay ka kala iman doonaan dalalka adduunka. Dr. Nuur ayaa intaas ku daray in xujeeyda jira da'da 18 sano ilaa 60 sano loo ogolaan doono guudashada xajka sanadkan isla markaana laga rabo inay soo bandhigaan warbixinta xaaladooda caafimaad. Guudana saaxiibyal waan dhiginta warka Channelka DabaGalka Wararka adiga ku cusubtay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laag sar qaybto si commentiga nagula wada garagtidaada share gareeyo la wada saaxiibada kuma hadsanid in aad daawato warkan mid ka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo.